السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوالي سلام أمانة خيارتا شرفتا لمركز سوچوكتان سودو وادا وحارنا إن شاء الله هلكن إن كغاخذ النق شو نقضي الشو قرنقا مركي لغا صوتو بندقي وكستميني نكدي عشرما بوي جبوتي حريق دور شدا يا وحا أفو قبطي مغاردة قرو ومد وحاس كصوب بحضي ريق قرو قردن وحالا دقي ماشا يدا ريكور aan caadi ahayn marka wacane ayaa si fiican ula socday isagaana insha Allah aan falanqayn doono wacane soo dhawow waan dhawahay mudane maxaa la dhihi jiray ninka la yiraahdo Sharma Boy sida uu weydiin ba wakiil Brian dhawayta ay seesteen ninkii ahaa daahir cali sow tan waxaan maleynayaa inay keeni doonto loola tus aan caadi ahayn sababta nin waxaa la dhihi jiray sida la iskugu soo baxay inuu nin la jecel yahay yaa meesha ka soo baxday laakiin waxaan weydiiyey daahir yar yarke weliba da'da 20 ka wixii ka hooseeyay ninka maxaa u jecel nin waa wax laga yaabay ninkan waxa weynii waa nin daahir sida uu ogeyd ba soo yar buu fanka soo galay si fiican wuxuuna ka bilaabay caasimadii wadashu ku soo caanbaxay soo maxaa la dhihi jiray xuduntii talent fiican waaliye sawirta hadda istataasiyada dhan asagoo maxaa la dhihi jiray gabdhaha isaga uu kala kicinaya isagoo maaragtay soo yar marka iyada ah oo geeri maleynayso oo heesayo marka uu madqaasay soo maaragtay si fiican u garaacay ma ninka waa nin talent ninkaas wuxuu leeyahay cadeyn shawgiisan ka waran shawgiisan waxa weeye waxaan aaminsanahay fariin u diraya waa aad baqri jiray hoggaamka oo hoggaamiyaha Kim Jong Un sabab baqri qorba wuxuu sameeyay misal baa wada u diray hadda waa misal oo hawada u diray oo uu rabo maxaa dhihi jiray inuu daar cala sawiyo maxaa dhihi jiray anaasirta la dagaalays ila buufiray marka masha Allah weeye ninkaas waa nin talent leh masha Allah waa nin aad maxaa dhihi jiray daayir dow kulli meesha aadan joogi lahayn waxaan maayaa anigu ka qayb galaa laakiin nasiib wanaag ma joogo meesha iyada laakiin inta joogta dhalinyaray u badnaa dadka weyn ma ahayn dhalinyarta aad ugu badnaa laakiin meesha lagu qabto fagaar ahayd meel waxay ahayd oo maasha allah wada fagaaro aad oo busy ha waxaan madaabin soomaaliya dhan meeshaas kugu tagtay siiba dhalinyarada marka ninkaas waa nin taalantile waa nin maasha allah dee waxa weeye hadda waxa weeye laakiin maanta dad baa ka naxsan sayla soma shu waa sayla ya ha hay dad baa wadnaa xanuunay dad baa maanta wadnaa xanuunay waxa weeye ay calaash ku dhex gooday magar ada weyn marka waxaan dhihi jiray dadkaasna waxa weeye waa kulli ayana kulli reaction bay ka bixin doonaan oo way ka soo filcelin doonaan saan filayo mana u maleynaya hadda inay taayirada intaa dhan iyo inay dhihi jiray waxa intaa dhan inay hayaan ma u maleynayo sax marka waxa weeye ninkaas waa nin caadi ah maaha weliba gobolaha looga tegay caasimada laga imaaday Nairobi dad baa ka tegay isaga iyo saaxiibkii maslax miday erkaas la geyntay la qaaday hadda waxaan aaminsanahay in kalalka shanaad iyo meelaha saxan ma in la geyn doono oo malayn shawan ninkan waxa weeye waa youtube baa laga soo hadlay iyo hebel baa laga soo hadlay sheekada hadda waxa weeye waa oo soo afjaranta marka ninkan waxa weeye nin aan caadi ahayn waaye marka horta hebedan horta ilaahay ma bixiyo marka ninba siba horta waa adeegsadaa marka hadda tan isaga ninkan hadda Sharma horta talenti iyo hiba ilaahay siiba horta yule wax ma taqaana abwaan u qoray iyo mana sheegan kari iyo midna horta ma jirto marka ilaahay baa siiyey marka in lagu qabsado la yirahdo kan baa la waxeeday ma ahan marka maantana dee showga asaga showga ayaa tafarin caadi ah waxaan caadi ku diray horta showga asaga tafarin mu diraya marka waxaan rajaynaynaa in meelo badan kulanta inuu soo dhaweyn doono harkiisa maadaama hore u fahmay u dirsaday meesha lagu soo dhaweyn doonaa annaga laftirka anaga inaan meeshan kusoo dhaweyno maanta isku dhacsayn laakiin hadda uu mar walba maarta waxa weeyo ka xoog badan laba qof saddex qof oo maxaa la dhihi jiray kugu dhacsan maxaa dhihi jiray waxaan ma sheegayso marka anaga laftirkaana inaan soo dhaweyno oo noo imaado oo maxaa dhihi jiray aan u sameyno maxaa dhihi jiray show ka daran aad bay u fiicnaan lahayd waxay noqon kartaa markii horta Hargeysa uu tagaado Hargeysa horta tago fiican lagu soo dhaweeyo burco uu ku xijiyo haddana u imaado jigjiga xarunta fanka iyadana taa mid lamid lagu qabto
ما يهدى وحريب كره وحريب كره مو ساكر مال ما يشرم أبوي هذا أنا وحن قلت أنا لها إن محل يجري ونن هذا وهرج وباش قروا بس سكوكوبين وصعدوا وصعدوا محل يجري ونن محل يجري فنان صومالي هذا أنا داير محل يجري أو جيل كذا سكوري فنان كذا أجعلي وحنا نوازي رجال صح ما سامحوا يري ما كان إنجليز ونكا وجه تبيه مكت ما سامحوا يري do you know شرما باي ولا مكت ما سامحوا يري yes بتر مرك صراحة دان ما سامحوا يري وحيد دارت شرما باي مرك قصر بالله ما سامحوا يري شرما وتجي شرما وتجي ما سامحوا يري do you know ده على سو قصر تري ما حتري do you know ده على سو no do you know شنو قلة no fuck وين نكد ما تاسو عبتو سامع نحن وانين رابرة وانين محلي يجري هسوه مكتوب فنك ويسكو بحد وينه وقده وينه ها ها مركا سيدا وارتين محلي يجري انو وصول مالهان راب وان وو عسوبي سفيعا وفضلناستي 5 to 10 years as كده ومهمرهان ويبه ها مركا ادونكو هسوه هذا انت بضان راب ما يسكسو هاي صح وحيازن دي الميكروفون لسو يستيقل لسكي يسي وايرد وايرد ها صح مر راب كاسو قبنا مركا راب كمركا محلي يجري ودام والمركا تكشو مركا واحد بيسني راب كاسا انت بغن ما كاساس سامين ويلي سامين ويلي ما كان نكاد تاسو كغلا ماركا تاسو كغلا اه ما قلت ذاتس واي اي دتك عجبني يا دتك دبا اوبرتين اي اوبرتين او نقدين ان محل يجري سو نقدي سفهميني بهذا نقرنيان ها وي قرنيان صوبتو انه سوما كان سومالي نو حدار كيسا هيس مولغي ارغ هذا اسبانيش ادور راب اسكريسني اه فهميني صوبتو بوكيره قفل بوو كيانو بوكتا دغيستا ما ساسا اوعن او شرمواتك تي ملاس وقتماتك ما جوجتك وحو اها عدو نولو خرو صعب اننا كو تايرسنا ماك شوغا اسغنا شوغا قرن وها شو لوكال حريمت قناي ما اهين ما شاء الله ما شاء الله ما شرم بو يعني وحن كره تلنيا انه اسكو كوبين ساهر غرو اسكو كوبين غرو اسكو كوبين وفنان صوماليات انه محل يجري سيده مره هو هو تغي ماشي لا جيبوتي وتغي انه جيجيجي يمال با وسبلاريو وتلو وانا لا تاغرسين هي تي رغيرو كسور جيدو محل دي جري سمعدي سي وحاس لغيا وانا وحو قرينا حسبي يا ايت وحو كوما شيغيسين نيو كيب جوين بالله نصحي البرامج ان محل دي جري انتس وحو كسو كوبينا برامج كان يا نوغا دي شرما باي يشو يسقرني ان انت برامج كان كان يكون منه لا بدين